habeen wanaagsan saaxiibayaal kuna soo dhawaada qodobada ugu dooran warkaabeen ee idaacadda kulmiye xildhibaanada golaha shacabka oo maanta ansixiyay xeerka saxaafadda Soomaaliya maamulka gobolka Banaadir oo ka warbixiyay weerarada shabaab ee maanta ka dhacay Muqdisho qaraxay dadkii waday oo lagu qabtay magaalada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose ra'iisul wasaaraha khayra oo safar dhulka ku tagay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug wakiilka cusub ee qaramada midoobay oo qaabilsan Soomaaliya oo gaaray garowga kulan la qaatay madaxweynaha Puntland gudoomiyaha golaha shacabka oo sheegay in howlgalada military waa in howlgalada military ee socda uu u tagay gobolka Bakool iyo xiisadda Iran iyo Mareykanka oo cirka isku sii shareereysa madkar ku cel warbaliyo warran maxaan kaaga warramaa xaaladda dalka de marun baad rabtaa mise been run baan rabaa been raad male kulmiye ka dhageyso wayna ka hadaba marka labeen wanaagsan waa isniin ay talaado soo galayso taariikhdan waxay ku aasaysan tahay 8da bisha 7aad ee July 2019 Cabdullaahi Xuseen Canshuur ayaa warka la diyaaray Cabdulqani Cabdullaahi Ibrahim waa mahadsan tahay war soo saareen caawa warkii odan xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta waxay ansixiyeen xeerka saxaafadda Soomaaliya oo muddo hor yaalay xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Axmed Maxamed Ibrahim ayaa faahfaahinta warkan dhameystiraya 139 xildhibaan ayaa ogolaatay meel marinta sharciiga wax ka bedelka saxaafada ma jirin cid deedana sharciigan ansixintiisa balse carruur wax ayaa ka aamusay sidoo ku dhawaaqay natiijada gudoomiyaha xogeenka koowaad ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdulle Sheekh Ibrahim Muude oo maanta shir gudoomiye ahaa guddiga saxaafadda soo jeedintiisa ka qayb qaadanta taagto dejiyaha ramaasantii inta diidan gacanta taagto wax ka bedelka guddiga saxaafadda guddiga la dejiyo Abuga Maasan inta ka amustay soo jeedinta wax ka bedelka guddiga saxaafadda dejiyaha ramaasantii diidmo erer aan mushaal boqol saddex iyo sagaal ayaa aasaasay sidaas uu sharciga aasaas ku yahay ramaasantii qodobo dhowr ah ayaa laga bedelay sharcigan kuwa oo ay ugu muhiimsanaayeen ganaaxa wariyaha qaladka gala ayaa ahaa $1,600 markii hore balse markan waxaa lagu sheegay in lagu soo saari doono xeer nidaamiye gaar ah hubinta wararka ayaa markii hore la siiyay wakaaladda wararka ee Soona oo ay dawladdu leedahay balse markan ayaa la sheegay in mas'uul ka wada yihiin dhammaan hay'adaha warbaahinta ee dalka ka dhisan gudiga saxaafadda qaranka oo 9 xubnood ah ayaa markii hore 6 xubnood ka mid ah waxa la siiyay warbaahinta dawladda warbaahinta madaxa banaan ayaa la siiyay hal ruux halka ururada bulshada rayidka ahina la siiyay 3 xubnood balse markan waxa laga dhigay warbaahinta dawladda ayaa la siiyay 3 xubnood warbaahinta sida gaarka ah loo leeyahay ayaa la siiyay 3 xubnood halka ururada bulshada rayidka ahina loo dhaafay 3 xubnood gudoomiyaha gudiga warbaahinta ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Khalid Mucuu Cabdiqaadir ayaa sheegay in sharciiga saxaafadda uu nidaaminayo warbaahinta dalka iyo xasilloonida guud ee Soomaaliya dhowrista iyo ixtiraamka xorriyadda hadalka iyo kala duwanaanshaha warbaahinta dhiirigelinta warbaahinta gaarka ah iyo talguul oo la hal abuur xaqiiqda ku saleysan xeerkan wuxuu ujeedadiisu tahay inuu nidaamiyo uu hago horumariyo islamarkaasna ay Soomaaliya kaana qaado warbaahin anshax aqoon farsamo iyo farshaxan tayo leh taasi waxay xoojinaysaa waxbarashada cilmiga dhaqanka afka nabadda xasiloonida wadajirka iyo isjecelka dadweynaha waxay kaalin ka ciyaaraysaa dib u dhiska Soomaaliya ee dimuqraatiya waxayna dhiirigelinaysaa sinnaanta iyo cadaaladda mujtamaca waxay xoojinaysaa dawlad wanaagga iyo daahfurnaanta maamulka sharciigan ayaa la dhaqan gelinayaa kulka ay ka soo gutaan waajibaadkooda kaga aadan golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ee dhawaan loo gudbin doono intaa kadibna uu saxiixayo madaxweyne farmaajo laguna soo saari doono faafinta rasmiga ah ee dawladda Mahadsanid Axmed maamulka gobolka Banaadirna waxa uu ka warbixiyay weeraradii maanta ka dhacay degmada Hodan ee gobolka Banaadir kaas oo la sheegay inay soo qaadeen dagaalmayaal ka tirsan Al-Shabaab Farhan Maxamed Hussein faahfaahinta warkan haynu dhameystiray
iyadoo maanta galankii hore magaalada Muqdisho ay ka dhaceen qarax iyo weerar toos ah oo inta badan ay fashiliyeen ciidamada dawladda isla markaana geystay qasaare kala duwan oo soo kala gaaray kooxii weerarka soo qaaday ciidamada booliska iyo dad shacab ah gaari waxyaabaha qarax laga soo buuxiyay oo ciidamada amaanka ay ka warheleen ayaa waxa uu ku qarxay meel u dhow isbitaalka Ordigaane ee Kasdigfer iyadoo qaraxaasi uu geystay dhimasho iyo dhaawac oo soo kala gaaray shacab iyo askar intaba inta la xaqiijiyay waxa qaraxaasi ku geeriyooday laba qof oo mid ka mid ah uu yahay shacab midka kalena uu yahay askari ka tirsanaa ciidamada booliska Soomaaliya iyadoona tirinta ka badan ay ku dhaawacmeen inta kadib hadana waxa xiga weerar dhaxmaray ciidamada booliska ee koox hubaysan oo laamaha amaanka dawladda ay ku sheegeen inay yihiin dagaalmeel ka tirsan al shabaab weerarka ayaa wuxuu ka dhacay bar control ee ciidamada amaanka ay ku leeyihiin isgooyska Saybiyaan ee degmada Hoodan ee gobolka Banaadir iska hormaadka dhaxmaray ciidamada booliska ee kooxda hubaysan ayaa waxa ka dhashay qasaare kala duwan oo soo kala gaaray labada dhinac iyadoona sidoo kale qasaare uu soo gaaray dad shacab ah oo ku sugnaa halka weerarka ka dhacay afyeenka gobolka Banaadir Saalax Umar Xasan oo galkii dambe maanta warbaahinta la hadlay ayaa wuxuu ka warbixiyay qasaaraha ka dhashay qarax iyo weerarka dhaxmaray ciidamada booliska ee kooxda hubaysan isagoo warbaahinta kula hadlay goob lagu soo bandhigayay meydadka kooxda hubaysan oo maanta dagaalka dhaxmaray ciidamada booliska 9:00 subaxnimo kooxar gacsada ayaa waxay isku dayeen gaari braada ah oo madaw in ay soo dhaafsiistaan wado u xirneed ciidamada amaanka oo xaafad ku tiilay isbitaal ka suudaaneeska dhinaceeda ee runtii wadadaas way xirneed si qardajeex ay rabeen inay ku soo dhaafaan ciidamada amaanka ayaa ka warhelay waxaana amaantaasi mudan shacabka magaalada Muqdisho iyagu si dhow ula shaqeeya laamaha kala gidisan ee amaanka isla markaana ku wargeliyay in gaari braada madaw noocaasi ah uu doonayo inuu isku maro wadadaasi oo xirneed isla markaana ciidamada amaanka ee goobtaasi soo gaareen gaarigaasna isku dayeen inay istaajiyaan rasaasna ay markaas dhaxmartay kadibna ay ciidamada amaanka ku guuleysteen iyagoo shacabkii badbaadinaya inay goobtaasi ay ka nadiifiyaan shacabkii inta ay ku mashquulsanaayeen gaarigii oo halkaas ku qarxay halkaasii waxaa ku dhaawacmay ilaa 4 askari oo iyagu ka hortagay inay badbaadiyaan shacabka magaalada Muqdisho ku dhaqan isla markaasna kooxahaas argagixisada la dagaalamay ee fashiliyay dhibaatooyinka ay la damacsanaayeen shacabka ayaa sidoo kale abaarihii 11-kii ayaa kooxaha argagixisada iyagoo iska soo dhigay ciidan waxay damceen inay soo dhaafaan jagboontiga ee Saybiyaano iyagoo isku ekeysiinay ciidamada militaryga tuutiga militaryga watay ciidamada booliska ee jagboontiga joogay ayaa iyaguna ka hortagay oo la dagaalamay halkaasna waxay ku dileen kooxii nabaddiidka ahay hadda u jeedeen inay halkaan meedkoodi yaalaan hubkii ay wateen ay kaga qabteen sidoo kale waxa halkaan ku dhaawacmay ciidan kale iyo shacab waxa sidoo kale dhibaato ay ka soo gaartay shacab oo ku dhintay waxaana kaga dhintay ciidamada booliska hal qofood tirada marka ciidamada dhaawacantay labada dhacdo ee maanta dhacday waa ilaa iyo 6 ciidan hal askarina waa uu kaga geeriyooday Allah u naxariisto shacabka inta hadda aanu ognahay waa ilaa iyo sida xofoodo dhimasho tira kale oo dhaawacna way jiraan xogto idil waan soo aruurin doonaa shirka amniga ee caawa ayaana faafahin rasmi idin siin doonaa aad ayuu maasantiin codka afyeenka maamulka gobolka Banaadir Saalax Umar Xasan waxa uu dambeeyay warbixintii wariyaheena Farxaan Maxamed Xuseen isla wararka qaraxyadan ku jirnaay qarax iyo afar ruux oo la sheegay in ay wadeen qaraxaasi ayaa lagu qabtay magaalada Marakee xarunta gobolka Shabeellada Hoose Cali Cilmi Salaad ayaa noo dhameystiray warkan ciidanka amaanka ee ka howlgala magaalada Marakee xarunta gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegay inay soo qabteen 4 ruux oo waday waxyaabaha qarxa dadka lagu soo qabtay qaraxaas ayaa waxa ay ku soo dhaxqareen jawaano sida ay sheegeen saraakiisha ciidanka xoogga ee ku sugan magaalada Marakee xarunta gobolka Shabeellada Hoose dadka lagu soo qabtay qaraxaas oo la sheegay inay ahaayeen 4 ruux ayaa laba kamid ah waxay ahaayeen dumar oo mid kamid la sheegay inay xaamila ahayd halka labada kalena ay rag ahaayeen saraakiisha ayaa sidoo kale sheegay in ay baaritaano ka wadaan dadkii lagu soo qabtay qaraxyada waxaana lagu xiray saliga booliska ee magaalada marka sidaan oo kale ayaa toddobaadkii hore waxay ciidamada bar control oo laga galay degmada marka ku soo qabteen gaari dameer qudaar rasiday oo lagu soo dhaxqariyay waxyaabaha qarxa waxaana la sheegay inay wadatay haweeney si weyn looga yaqaanay magaalada marka oo ka ganacsan jirtay qudaarta waxaana marka in ka yarshan maalmood gudahood lagu soo qabtay qaraxyo iyo dadkii waday
magaalada marka oo in badan gacanta u gashay shabab ayaa haatan waxa maamula dawladda Soomaaliya waxaana ku sugan ciidanka xoogga dalka gaar ahaan guutada 14ka Oktoobar markana hadii aynu eegno magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug waxaa safar dhulka ku gaaray ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre waxa uu meel fagaara uu kula hadlay dadka shacabka ee magaaladaasi ku sugan Liban Ajib Haaji oo ah wakiil wareedka gobolkaasi ayaa goor dhowrkan ino soo diray Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo wafdi hoggaaminaya oo toddobaadyo ugu dambeeyay ku sugnaa deegaanka ka tirsan maamulka Galmudug lana kulmay qabaha kala duwan ee bulshada ayaa galinkii dambe maanta soo gaaray magaalada Gaalkacyo wafdiga Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo socdaal dhinaca lugta kaga soo marbaxay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug ayaa ugu dambeentii waxaa buladka magaalada Gaalkacyo ku soo dhaweeyay mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka kan degmada Israaqiil Ciidan qeyra oo shacabka Gaalkacyo kula hadlay gudaha garoonka kubadda cagta Cabdullaahi Ciise ayaa waxa uu sheegay inuu u yimid sidoo uga qayb qaadan lahaa xalinta iyo sukeenida shacabka reer Galmudug wuxuuna ka codsaday shacabka reer Gaalkacyo inay arrintaasi ay kala shaqeeyaan waxaana ku wadaagay socdaal qeyb ka mid ah ee asxaabta maamulka gobolka Galmudug laakiin waxa sharaf weyn ii ah inaan taagan magaaladii ay ka soo bilaabatay taariikhda dowlad goboleedkii Galmudug 13 sano ka hor ama 2006 reer Soomaaliyeed oo intii ka tirsan ayaa aasaas ku jeexay Allah u naxariisto oo ugu horreeyay haweeneey kiimiko waxaan leenahay geedi socodkii ay soo bilaabeen ragaas iyaga ah oo qaar ka mid ah halkan joogaan oo ugu horreeya jabal qaybtiin dagaalkii ay soo bilaabeen dadkaas idinkuna aad kala soo shaqaysaan ayaan socdaal dheer gobollada Galmudug oo dhan ku soo marnay si aan u dhammaystirno hawshaas iyaga ah Gaalkacyo ay ka bilaabatay halganka gobolnimo doonka magac iyo maamuus dadkiina halkan taagan halyeeye ahaan waxaa ugu filan allah u naxariistay kii ugu magac daray isbartiidadan maadaama ciisu nuu yahay soomaalinimada uu qurxiyey isbartiiradan aduu magac darteenna waa inaan qurxinaa oo ay dowladda lacag gelisaa waxaan aaminsanahay si loo helo soomaaliya dhammaystiran inay muhiim tahay in la helo Galmudug dhammaystiran in la helo Galmudug dhammaystiranna waxaan aaminsanahay in la helo Gaalkacyo horumarsan toosan oo tayaysa ku dhawaad 30 sano ayay dadka soomaaliyeed dib soo arkeen idinkuna aad qayb ka ahaydeen in dadka soomaaliyeed dib loosoo keeno Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo wafdigiisa ayaa lagu wadaa intii ay joogaan magaalada Gaalkacyo inay la kulmaan odayaasha dhaqanka iyo qabaha kala duwan ee bulshada kuwaas oo kala hadli doona xaaladda siyaasadeed ee maamulka Galmudug Puntland hadii aynu eegnana wakiilka cusub ee qaramada midoobay qaabilsan Soomaaliya ayaa waxa uu maanta gaaray magaalada Garowe ee caasimadda maamulkaasi waxa uuna kulan la qaatay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani Umar Maxamed Soomane faahfaahinta warkan haynoo eego Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani ayaa madaxtooyada magaalada Garowe ku qaabilay wakiilka xukayaha guud ee qaramada midoobay oo dhawaan u soo magacaabay amuraha Soomaaliya Ambassador James Iswaami iyo wafdi hoggaaminaya oo ay ka mid ahaayeen madaxa hay'adda OCHA Justin Brera iyo madaxa WFP ee Soomaaliya Lauren Bakara iyo mas'uuliyiin kale kulan ay ku yeesheen madaxtooyada magaalada Garowe madaxweyne Saciid Cabdullaahi Dani iyo ergiga qaramada midoobay ee Soomaaliya iyo wafdigu hoggaaminayo waxa ay kaga wada hadleen arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin amniga, siyaasadda, horumarinta iyo gargaarka bini'aadamnimada kulan gaar ah oo albaabada u xirnaa isla markaana warbaahinta ay dibadda ka joogtay oo mas'uuliyiintan ay ku yeesheen madaxtooyada magaalada Garowe waxa kale oo ay diirada ku saareen arrimo la xiriira wada shaqaynta ka dhaxaysa dawladda Soomaaliya iyo maamul goboleedada dalka qaarkood oo bariyahan madmadow uu ka dhex jiro madaxweyne Saciid Cabdullaahi Dani ayaa isaga iyo ambassador James Isoon waxa ay qabteen shir jiraa'id oo ay kaga warbixinayeen xogta waxyaabihii ay ka wada hadleen
madaxweyne Saciid Cabdullaahi Dani oo hadalka ku horeeyay ayaa sidan warbaahinta u sheegay isagoona dhowr qodob ka taabtay waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee ergayga ay ka wada hadleen. Waxaan u cadaynay inaan diyaar u nahay wada shaqayn dhow, inaan la yeelano dhammaan hay-adaha UN-ka runtii uu hadda mas-uulka u yahay, si wanaagsanna usoo wada shaqaynay. Haddana aan jecelnahay in qaybaha ay ka shaqeeyaan oo dhan si wanaagsan oo dhow aan ula shaqayno. Arrimaha u badan runtii dhinaca ama waxa ka jira dhinaca amnidarada maaragtay Daacish Al-Shabaab ay dalka ku hayaan, ama khilaafaadka Puntland iyo Soomaaliland ka dhex jira, ama guud ahaan dowladda federaalka iyo xubnaha dowladaha federaalka dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka muddadii u dambeeyey ka dhex jiray, sidii loo yareyn lahaa khilaafaadka, sidii loo yareyn lahaa dhibaatooyin ka dhasha khilaafaad siyaasadeed oo sababa dib u dhac horumar dhinaca bini-aadamka ah iyo midka siyaasadeedba. Waan ku faraxsannahay, waan ku soo dhoweynaynaa runtii magaalada, waxaanan rajaynaynaa wada shaqayntii hore mid ka ballaaran inaan la yeelano. Ergeyga qaramada midoobay ee Soomaaliya Ambassador James Iswaam ayaa uga mahad celiyay madaxda maamulka Puntland soo dhoweynta ay u sameeyeen, waxaase uu soo hadal qaaday inay sii wadi doonaan wada shaqaynta iyo mashaariicda qaramada midoobay ay ka fulinayso deegaanada Puntland. The UN family is widely engaged in a number of activities in Puntland, ranging from good offices to support for conflict resolution to emergency humanitarian assistance to medium and long-term development programs. UN missions, agencies, funds, and programs have supported the efforts of Puntland authorities for many years. Socdaalka uu James Iswaam ku tagay magaalada Garowe ayaa noqonaya booqashadii ugu horeysay uu ku tagay Puntland tan iyo markii dhawaan xilkan loo soo magacaabay, isla markaana uu bedelay ergeygii ka horeeyay ee Nicholas Hoysom oo dowladda Soomaaliya ay dhawaan dalka ka ceyrisay. Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo maanta gaaray degmada Xudur ee gobolka Bakool, ayaa sheegay in howlgallada military uu tagay gobolka Bakool waxa uuna kulamo la qaadanayaa madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed oo isaga kaga horreeyay magaaladaasi iyo odayaasha dhaqanka. Axmed Cabdul Qaadir Yero, wariyaha idaacadda Kulmiye ee goboladaasi, ayaa warkan bay dhabay nooga soo diray. Magaalada Xudur waxaa maanta si weyn loogu soo dhaweeyey wafdi ballaaran oo uu hoggaaminayo gudoomiyaha golaha shacabka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Wafdiga gudoomiyaha waxaa qayb ka ahaa xildhibaano iyo wasiirro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya. Kadib imaatinkiisa, gudoomiyaha golaha shacabka waxa uu ka warbixiyey ujeedka safarkiisa. Guud ahaan walilena una kooyoka kiikan wali ka saabsanayaha inuuna xoojina horumarka inta ku dareera, khaasatan inuuna xoojina dadaalku isugada madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee mudan ay Cabdicaziis dafta kareen dadaalka kiija inuuna garab surugna, maadaama uu si horan dareera unuuna xakamna dhiniyaad yahay surugno horan dareerna. Waan olinay muuqata inta markii kooyni shacabka gobolka Bakool degan, khaasatan magaalada Xudur, dad aan diyaarsan in horumarkaasi iyona ku qayb qaadnaan. Waan wali aaminsanaa dad badan oo duurka la jira, khaasatan hay-ado oo dowladda la shaqeeyo oo khaasatan humanitarianka qaabilsan, ama qaar amniga iyo dini walba kula shaqeeyo dowladda Koonfur Galbeed in lala shaqeeyey dadaalka oo madaxweynaha wadiyoona dhinijooha ku suruban. Tan kale runtii dib u dhiska Soomaaliya geek wali in baahanyaa in hooslaha ku bilaabo in baahanya, kor walba ku dhisamaayaan hooslaha ku bilaabo, heer degmo laha ku bilaabo, heer gobol la kooyo, saas isteedkan dhisama. Madaxweynaha eedaan ka amaanan inuu si dib u dhiska hoosa ku bilaabay oo heer degmaha ku bilaabay oo isu geeka rooga degmada Xudur oo shiid la dhiga hooyo airborki la furo hooyo saldhigii ciidanka booliska, liis la kusuubiyo ciidankii daraawiishta, shiid la dhiga hooyo meel raaji si meel immigrationka ama laanti socdaalka, intaasi horumar wey oo degmo ku bilaabatay. Marka wali gabe koralan dareer kora gobola la deeri kor, markaasi kadib guud ahaan stateka oo dhan horumarkaasi deeri doona. Arrintaasi eedyeeda aan dhawaayaan, waan eedyeeda aan bogaadiyaana ka baarlamaankii Soomaaliya
weli aaminsanaa dadka iyoo dadaalahooda oo intaas hubsad hooyo iyo go'doonsiyiin jididkii oo dhan ku hiriyin. Inta uu joogo guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan magaalada Xudur waxa uu kulamo la qaadan doonaa odayaasha dhaqanka, saraakiisha ciidamada xoogga iyo kuwa daraawishta Koonfur Galbeed iyo sidoo kale maamulka gobolka iyo kan degmada Xudur. Ujeedka inta badi waxa uu yahay sidii godoonka looga saari lahaa deegaanada hadda ay gacantooda ku jiraan dowladda iyo AMISOM oo ay godoomiyeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Axmed Cabdulqaadir Yarow, Axmed Sadaq, Radio Kulmiye, Baydhabo. Warkaas waxa ugu dambeeyay warkii gudaha ee Radio Kulmiye, waxa inoo soo socda qodobkii dibadda balse markan. Waxaa sii kordhaya hadallada hanjabaadda oo ay hawada isku marinayaan dowladaha Iran iyo sidoo kale Mareykanka. Wixii ka dambeeyay markii uu xukunka Mareykanka uu la wareegay madaxweynaha iminka talada haya ee Donald Trump, waxa uu cadaadis xoog leh u saaray dowladda uu hoggaamiyo Xasan Ruuxani. Xukuumadaha Tehran iyo Washington ayaa sidoo kale wixii ka dambeeyay markii Mareykanku ka baxay heshiiskii dowladaha quwadaha waaweyn ay la galeen Iran ayaa waxaa sii kordhaya hanjabaadda ay hawada isku marinayaan. Waxaa ugu dambeeyay oo iminka aad loo hadalhayaa qoraallo ay baraha bulshada isku weedaarsadeen aqalka cad ee Mareykanka looga arrimiyo iyo sidoo kale xukuumadda Tehran ee Iran. Mareykanka ayaa waxa uu cadaadis saaraya xagga dhaqaalaha iyo sidoo kale mid milatariba dowladda Iran, inkastoo Iran ay sheegtay in ay ka guuleysatay waxay ugu yartay cadowga Iran oo uu Mareykanku ugu horeeyo. Guud ahaan warkii oo aad caawa kala socoteen idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho waa inaga intaa cidi uu seego waxay dib kaga heli kartaa bogayaga Radio Kulmiye .net. Waxaa mahadsan dhammaan dhegeystayaasheenna nagala socday baraha bulshada iyo FM-ka iyo sidoo kale idaacadaha magaalooyinka beledweyne Cadaado iyo sidoo kale Gaalkacyo oo naga maqli kara idaacadaha Wadani Cadaado iyo Hayaan. Mareykankana Kala FM, waxmaana Allah.